magaalada Galkacyana waxaa uu siminaar ama aqoon kororsi uga furmay haweenka ka shaqeeya horumarinta bulshada oo ay ku jiraan umulisooyinka, halkaasi oo hoolka shirarka ee isbitaalka weyn ee Galkacyo uu aqoon kororsiga uga furmay. Warbixinta waxaa noo soo diray wariye Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cali. Waxaa maanta magaalada Galkacyo ka furmay tobabar. Tobabarkaas ayaa waxa uu ka furmay isbitaalka weyn ee magaalada Galkacyo, waxaana tobabarkaas la siinayay umulisooyinka ka hawlgala gobolka Mudug, waxaana tobabarkaas soo qabanqaabiyay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda UNFPA, waxaana marti geliyay oo fuliyay isbitaalka weyn ee magaalada Galkacyo. Warreyntina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, Dr. Maxamed Xuseen Aadan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa maxaa tobabarka noo socon doona labada asbuuc oo ku aadan daryeelka muxuu ahaa hooyada, waa tababar ku qaadan doontaan cilmiga umulisanimada. Waxaan isbitaalku ayaahan dambe isbedel badan baa ka dhacay, oo ay ka mid tahay inuu yahay goob waxbarasho, inuu yahay muxuu ahaa isbitaal jaamacadeed. Waxaa ka dhaca si joogta ah tababaro iyo aqoon iswadaar si joogta ah oo ka yimaada muxuu ahaa degmada Galkacyo, gobolka Mudug, Puntland iyo dhan iyo Soomaali weyn. Waxaan ognahay daryeelka hooyada iyo ilmaha yar inay tahay waxyaalaha asaasiga oo ah muxuu ahaa daryeelka caafimaad. Marka ujeedada muxuu ahaa training-kan waxa weeye saan sheegayba in hooyooyinkan ama shaqaalaha maanta in la jooga ay tababar iyo skill gaar ah ku yeeshaan keerka ama daryeelka hooyada iyo ilmaha yar, waliba khaasan hooyadu intay xaamilada tahay. Waxaad ku qaadan doontaan waa duruus laba asbuuca oo socon doonta haddii la yiraahdo. Tababarkaasi marka ma ahan mid hadda maanta ku dhammaanaya, waa isdaba joogaya. Hay'adda UNFPA iyo isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadku waxay idiin soo wadaan programyo isdaba jooga oo arrimahan la xiriira daryeelka muxuu ahaa hooyooyinka iyo ilmaha yar inta yar yihiin ilaa hal bil jiraan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaystaan tababarkiinan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, Axmed Faarax Maxamed. Tababarkani idinkuma cusba, horaad u soo qaadateen. Waxaad ogtihiin run ahaantii wasaaradda caafimaadka sida ay isugu hawsho xarumaha caafimaadka ee meelaha fogfog ku yaalla outreach-ka ah, dadka ka shaqeeya in sembari loo sameeyo refreshment oo la xasuusiyo iyagoo professional ho yaqaano aqoontii leh in mar walba la xasuusiyo caafimaadka iyo waxa isbedelay iyo axwaashiisa kala duwan. Tababaro badan baa la idiin qabtaa oo kala duwan oo BMOC oo kaliya aan ahayn, waad la socotaan oo tababarada Islamic Relief iyo wasaaradda caafimaadku iska kaashinayeen oo hadda ka hor la idiin qabtay. Run ahaantii marka waxa intaasoo dhan loo sameynayaa inay daryeel helaan dadkeeni oo meelo fogfog ku kala nool. Caafimaad runtii aan haysan daryeel aad iyo aad u badan oo gaaray facilities meel walba gaaray. In maaragtay mar walba idinkiiba wakiil ahe aad laydin sameeyo refreshment iyo trainings, taasina waxay bedelkeedii la rabaa inaad u gudbisaan bulshadii. Waxaad ogtihiin oo kale isbitaalka Galkacyo qaybtii maternity-ga in lagu wareejiyay hay'ad MSF free of charge ay tahay qalliinkii, daaweyntii, ANC-gii hooyadu intaysan dhalin ka hor loo sameyn jirayo keerka ahaa oo lala soconayo hooyada uurka leh. Sidaa awgeed waxa loo sameynayaa tababaradu waa wada socdaan. Markii tababarkan oo kale aad qaadataan ama horeyba aad u qaadateen oo aad septumiskii ama sinuskii aad dalaataan hooyadan inay xaaladeedu adag tahay, Referral Hospital baan joognaa. Ugu dambeyntiina waxaa halka hadalla kooban ka soo jeediyay wakiilka hay'adda UNFPA ee magaalada Galkacyo, Maxamed Mursal. Sida uu idiin sheegay doktorka, tababarkan waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta iyo tayada umulisooyinka. Dabcan waxaa tihiin dad khibrad badan laho, wax badan soo shaqeynayay. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii la idmo inaad si fiican uga bogan doontaan maalmaha uu tababarkan socdo. Tababarkan magaciisa waxaa la yiraahdaa Basic Emergency Obstetric Care. Macnaheedu waxa weeyaan gargaarka basic-ga ah oo aasaaska ah ee u baahan tahay hooyada markay uurka leedahay iyo markay mataqaanaa dhashaba.
umulsooyinku waxa weeyaan waa nafta keliya ee badbaadin karta ilaahay ka sokow hooyada iyo dhallaanka markay xilliga ay umulayso iyo xilliga ay uurka leedahay marka waxaan rajaynaynaa insha allah haduu ilaahay idmo inta ka timid gobollada degmooyinka kala duwan ee gobolka inay khibrad u yeeshaan calaamadaha danger science-ka xilliga mataqaana hooyada uurka leedahay iyo marka ay dhalaysaba intaba Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali Soomaali Channel Gaalkacyo